maamulka degmada xamarweyne ayaa burburiyay sandaqado lagu iibin jiray noocyada kala duwan ee maandooriyaha muqaadaraadka daraagiska talisada ciidamada booliska xamarweyne iyo cabdicasiis ciidamada ilaalada deegaanka muqdisho ayaa howlgal ay ku qaadeen ku burburiyay suuq lagu iibin jiray noocyada kala duwan ee muqaadaraadka daraagiska oo bar u ahayd suuqii hore ee dahablaha degmada xamarweyne waxaana la xiray dadkii iibin jiray kuwii laga iibin jiray ee isticmaali jiray oo la dhigay saldhigga booliska degmada xamarweyne oo isugu jiray rag iyo dumar maamulka degmada xamarweyne iyo taliska saldhigga booliska degmada ayaa sheegay in ay la dagaalami doonaan goob kasta oo lagu iibiyo maandooriyaha sharcigana la horkeeni doono cid kasta oo lagu qabto iyada oo ka ganacsanaysa noocyada kala duwan ee maandooriyaha taliyaha saldhigga booliska degmada xamarweyne gaashaale sare maxamed maxamuud garaar ayaa bidaamiyey howlgalka sandaqadaha lagu iibin jiray muqaadaraadka oo ay saaki ka burburiyeen suuqa xamarweyne operationkan saaki wuxuu bilowday toddobadii waxaan qayb galay mahadi ha gaartay dhammaan qaybta booliiska bartamaha waxaan si gooni ugu mahadcelinay waxa weeye barnaamijka waxa hogaaminaya guddoomiyaha degmada waxaa qayb qaatay dowladda hoose ee degmada waxaa ka qayb qaatay guud ahaan qaybta booliiska bartamaha waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa taliyaha saldhigga cabdicasiis oo xaqiiqadii gacanta ugu wanaagsan ka geystay ciribtarka dhibaatada halkan ka jirto maxaabiista waad arkaysaan waxaad geyn doonaa saldhigga gudihiisa hadda waxa weeyaan cadaaladda la horgeynaa today maantan gudaheedaan geynaynaa maxkamaddaan geynaynaa guddoomiyaha degmada xamarweyne cabduqaadir maxamed cabduqaadir ayaa sheegay in ay la dagaalami doonaan goobaha lagu iibiyo muqaadaraadka ee degmada xamarweyne waxaana uu hoosta ka xariiqay in goobihii ay ka burburiyeen iibka daraagiska muqaadaraadka laga dhigi doono baro ciidamada ay degaan oo nabadgelyada lagu ilaaliyo maanta kadib waxaan insha allah balan qaadi doonaa in dib dambe aan looga sii dogin degmada xamarweyne gaar ahaan meeshaan hadda ay noqoto goob lagu ganacsada calabka inaan maanta ku zuulinay kala baabeynay jingadihii shaqadarada ahaa ee lagelayay calaka dib dambena aan looga arki doonin maanta laga bilaabo aan ka furi doonno rug oo boolis ah oo booliska ay fadhi ka dhigan doonaan iyo maamulkan oo halkan la fadhiisan doono iyo waaxda hilaac oo halkan ay ka tirsan doono laftirkeeda waxaan isu wareejin doonaa xafiiskeeda halkaan isu wareejin doonaa cabdicasiis ibraahim axmed okay tv ga universal magaalada muqdisho